أقار كمد أح أضياشا إيو وحقرد كبيلها أبسامي أيا وحا إشاعيين إن أحمد مدوبي ووي هاي مشاش راح رسميق أحا إبا يراهدين بيلها أبسامي وقيب قليا دورشادا مامل أسامين تجوبلان قدر محمود حريد أيا فافاهين تنوحايا سلادين تبيلها أبسامي إيا أذير كود أيا بيان أي كسو سارين حرون تجامعة دا مغالا دا كسمايو إيه وكسو عدا شركة مامولو سمين تا قبلا دا جبوين كي يقضو وحي كشا عيين إن شيخ أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة أوي هاي مشرحة بيلاها أبسامي أغيقب غاليا دورشة دا حلك مدحواني نمو إيه مامولو كتشبالان إيه لغو دا إندوان إيه كدع دا مغالا دا كسمايو تيراد المشرحين تبيلها أبسامي اي اشرحان حلك مدحويني نمو اي مامول كجبلان ايا قاريسي مركي هوري إلا سدح مشرح وحانا كولوما دير اي وضا تشيو اي يشين او دياشي وحقرد كبيلها أبسامي اي اسكو أفقرتين ان أحمد محمد إسلام أحمد مدوب او يهي مشرحة بيلها سي اغاقب قل اي دورشاد مدحويني نمو اي مامول كجبلان ugu horeyn waxa bayaanka ka soo baxay beelaha absame saxaafadda uu akhriyay Garad Saalax bayaankan ay beesha soo saartay waa beesha bayaan odayaasha dhaqanka beesha ku mudan kadib markii aan dib u eegnay marxaladda xasaasiga ee wadanka marayo kadib markii aan u kuur galnay xaaladda isbedelada soomaaliya gaar ahaan arrimaha la xiriira maamulsameynta Jubbaland State kadib markii aan go'aan ogaanay in lagama maarmaan ay tahay in beeshu ay si wadajir ah u wajahdo arrimo badan ay ka mid yihiin is-ururinta beesha dhanka siyaasadda. Kadib markii aan si qoto dheer ugu doodnay ama noo caddaatay in xilligan aan weli la horeyn meelo badan oo ka mid ah dhulka beesha degto ee jubbooyinka, kadib markii noo caddaatay in loo baahan yahay hoggaan mideysan ee dhanka siyaasadda si cabaabadaad badan loogu jirto, waxay beeshu absame yaadeerka go'aan ku gaartay arrimaha soo socda. Kow, in beeshu midnimadeeda ay muqadas tahay, in beeshu wax ku qaadato si ka fiirsale ay u wajahdo arrimaha jubbooyinka, in siyaasiyiinta beesha absame yaadeerka is ururiyaan midayaan dududooda siyaasadeed. Afar, in beesha absame yaadeerkood ay go'aansatay in hal musharax madaxweyne u tartamo, kaasoo ah mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe, kana codsaday ragga kale ee doonaya xilkaas inay u tanzulaan mudane Axmed Islaam. Shan, go'aanka odayaasha waa mid beeshu ku midaysan tahay tixgelinayna arrimo badan oo dhanka ammaanka, bulshada, siyaasadda iyo xaaladda jubbooyinka ee hadda ku jira. Intaasi kadib ayaa Salaadiintii madasha joogtay waxay si wada jira u taageereen bayaanka ka soo baxay beelaha absame ee lagu shaaciyay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay musharaxa beelaha absame uga qayb galaya doorashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Inaan samaysano musharax mustaqbalka ka gudbiya dhibaatooyinka gobolka uu ku jiro ilaa yiraahdo, waxaana go'aansanay inaan musharax ka dhigano madaxweyne مشارحة كواد مدحويني أحمد شيخ إسلام فسلام أنتين وحا الله روحي أيكوها الليران قاتل قدول كاين واكاس وحان دورني أحمد مدوبة كوا كان وحان رائني سي عدالتي ولا تقلمي إسلامي أو رحلا أي غير وحا في رائني لبا أقول هذا سلام صدح دي مشارحة مؤمد وعن الشيخ شاكور مدنا بروفيسور جانتي من الشيخ أحمد مدوبة ayaa waxaa noo markaan waayo badan ka fiirinay ayaa waxaa noo soo baxay inaan maanta ninka la yiraahdo Sheekh Axmed Madow musharaxay Salaadiintu maanta isugu tagayso inuu Sheekh Axmed Madow noqdo. Go'aankaas waan u dhannahay, kuma kala maqnin, go'aan cad baan u qaadanay. Saddexdii musharax inaanu ka soo reebno hal musharax, beelaha Soomaaliyeedna aanu sidaa ku wargelinno, go'aan cad bay arrintaasi naga tahay. Go'aankuna waa midkii la akhriyay. In kastoo waxgaradka iyo Salaadiinta beelaha absame iyo adeerkood ay shaaciyeen in musharaxa uga qayb galaya beelaha absame doorashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland uu yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa haddana waxaa loogeen siday arrintaasi ka yeeli doonaan musharaxiinta kale
ee ka soo jeeda beelaha absame ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubaland waxana musharaxiintaasi kamida Sheikh Maxamed Ibrahim Shakool oo isagu toddobaadyadii ugu dambeeyay ololihiisa doorashada ka waday gudaha magaalada Kismaayo iyo Professor Maxamed Cabdi Gandhi Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo